إن دت كل سوبر رجيو إن أي هيجن أقلان إن أي مانتا فرتود يشود يعرب كود بقى أي قرن كنت دفاعا مدار يا ركاهن هرتو بوس كيس مناسبة ديت هرتو دوا يلي مو واحد مدينو سوق في مكان شعب ومعارض أخرى وهالليو هدو هالمليون هيو وشي جيس هيو وين مليون بقى هل سنة هرتو كهري وحوية كل واد سنة دوية هذا ما قرأت نولا شدت كنا وحوية ما انتهى الكاميرايسو وحوية والله قرنية ريال أنتي سكوف وجمع يوم ما هالعك تدي إن جري لا لا ما هم لا لا فريش ما هذا ما قرأت أمد تدي وحوية وين لا تصوم به إلا تصوم عن هيدو الشق لعقت هذه لها الشق اللي وقفت هون بي أيوم به وين ريال كاين قرن كان هذي معارضة هذي محافظة هاي أنا وح أنا وهاينا تجين بانو هاينا كرام أنو هاينا سوحة أي تاي ما دام بتحوينا قرن وما توصل نقضي إن أنا وحويا معارض كي محافظ كده حدود أنا كمل من وحويا بتحوينا كرام دي ساكجرتها وهيك داود يال وحا هدا حارون تا تلفزيون كاودكا بريغا افريكا ايقولا سوغان حوغيها مناهج تا حسبيغا وداني محمد آغان سودو ومركو كوباد اودكا بريغا افريكا ادباد مها سنتين وندو هاي ويهي حوغيه مشاري حمد حويني حسبيغا معالدكا وداني عبد الرحمن صفر ايوب بحي قلبيتك سومالان او صوضا مري برا صفر كاسمحو داريني بس لادك مشروع أحمد حويني حسبك وطني مشروع أحمد حويني كفجان محمد علي يقدومي حسبك وحمال أنتي السنة ده يكسوهم قبلك أول اللي يقبلك السلل وحوي سفر كوداسي وحوي وح مجلس وياي ولا علي وسفر ما دام أنه كواكي وحوي أنا ينتاجنا هاي طور الشلا وسفر محايدي شيء ددك اسبدل ك ديار كويهين iyo sida waxa weeyaan dadku ay oga go'an tahay in ay waxa weeyaan dalka farsamo maxmed ay ka badbaadiyaan maadaama aan wali la gaarin waqtigii campaignka hadana musharaxa iyo wafdiga kale oo hoggaaminayo waxa ay safarkoodaas u daarin yahay waa mid walaaleed umadeeda mid waxa weeye isku wad umadeeda mid maxay hayday ah ugu kuurgelid nololeed iyo u kuurgelid dadku sida ay isbeddelka u diyaarka yihiin iyo goobaha kale ee waxa weeyaan iyo codaynta iyo waxa weeyaan in dad kale soo baraarujiyo in ay heegan u galaan in ay maanta fartooda iyo ishooda iyo carabkoodaba ay qaranka ku difaacaan safarkan dadku siyaabo kala duwan buu kala dhigayay bar safarkani marka la eego qiimaha dadka iyo shacabka markaasi codaynaya uu ku leeyahay maxay tahay روان هانتي مشرح وحمبار سنية هاي مبادي مبادي دا سوء ولا لين تأمد اسكو هاين تأمد نول الأبو ردة وحويا شعبك سياسة ومال وقوب وحويا مدى لوغا سمايو نولال ومدى لوغا سمايو همي ومدى لوغا سمايو وحويا هرمر برنامج كحس بجناء أي أرنتهاس كقرن تاي هدفك يوحويا هل كدقة حس بجناء مشرف نوجي هاي وحويا وحوض قبسي يوده شر مرك ودارن يهاي ومشرف حن بارسين يهاي وحويا إنهاسي وكقيب مشرف مرك قبل ذا وحويا سلل يو أوضل مرك صور لما ينا قبل ذا مرود تشح يو وحويا ساحل ayaa uu safarkiisa dambe ku gaala bixi doona safarka walaaleeye waxa aan markii hore aan reer awdal iyo reer salalba aan aad iyo aad uga mahadcelinayna sida qiimaha leh ay isbeddelku uga dhabta yahay soo dhaweynta fiican ay wafdiga musharax iyo musharax ku xigeenkii gudoomiyaha xisbiga ay hoggaaminayeen ay ugu soo istaageen waqti kasta oo ay goobaha marayeen haddii habeen tahay haddii maalin tahay waxaad arkaysaa kowdi habeenimo iyagoo waxa weeyaan dadkaasi si xor ah ay waxa weeyaan ay saameyn ugu hayeen wafdiga musharax uu hoggaaminayo si ay ugu soo dhaweeyaan waxa weeyaan dareenka waxa weeyaan jacayl ee xiise ee ay u qabaan musharaxa iyo afkaaraha ummadeed ee waxa weeye uu xambaarsan yahay musharax Axmed Axweynu aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay sidoo kale waxa aan waxa weeye wafdiga ku hanbaliyeenaya
sida qiimaha leh ee dadka ay aragtiyaha waxa weeyaan maangalka ee inagu hoggaaminayo anaguna aan waxa weeyaan aan ku taageerayno oo dadka waxa weeyaan ay u gaarsiinayaan madaxweynaha dahriyaalka ee qarankan hartu qiimo iyo sharaf ku leeyahay ee xilalka ugu sareeyo qof gaaro ayuu ka gaari munaasibta qaranka madaxweynu soo noqday siyaasaduna kul hadaan madaxweynaha noqoto waxa ay marka waqtigaagu ka dhamaado waxa weeyaan qofkaasi uu nasasho taga waxa hartu aan leeyahay dahriyaalka ah hartu booskiisii munaasabadeed ee hartu dawaayeenimo waxaad moodaa inuu si qof imi ka shacab oo mucaarad oo kala u hadlayo haddii uu hal milyan hayo u jeegiisi hayo 1 milyan ba hal sano hartu ka horri waxa weeyaan ku dhawaad sanad dhaweeyaan hada ma garatay nolosha dadkuna waxa weeyaan maanta halka marayso waxa weeyaan waa la garanayaa riyaal arintiisa ku fogaa maayo ma aha lacagta de in guri lala galo ma aha meelo la fariisto ma aha hadama garatay ummada de waxa weeyaan waa in la tuso baa in la tuso macnaheedu shaqo lacagta hadii la hayn shaqo lagu qabtaa un baa ayun baa madaxweyne riyaal ka ahin qarankan hadii mucaaradtay hadii maxaafad tahay anagu wax aan u haynaa tixgelin baan u haynaa karaam aan u haynaa si waxa ay tahay maadaama madaxweyne qaran ummada u soo noqday inaan waxa weeyaan mucaaradka iyo muxaafidka dhexdooda aanu ku milmin waxa weeyaan madaxweynaha karaamadiisa ku jirta qofnimadiisa ku jirta qarankan uu soo hoggaamiyay lambarkii ugu sirreeyay uu ka gaaray wuxuu bay haydoon inuu waayeelnimadii ummada uu ku dhaxlahaan uu ku dhaxsoodo haddii uu madaxweyne riyaal uu lacag tahayna dee waxa weeyaan maxay haydey dee waxa leenahay maxuma dee ummadu waxa weeyaan shaqadeeda imika lagu sii bilaabo annaga barnaamijka xisbiga iyo musharaxuna uu ballan qaaday salil markuu marayay waxa weeyaan uu ka hadlay waxyaabaha haddii degata haddii waxbarasho tahay haddii ay horumar tahay waxa buuga nuu sugan annaguna aan waxa weeyaan taa diyaar ugu nahay maadaama mas-uuliyiintii xisbiga nahay marka aanu waxa weeye xukuumadda bedelno in shacabku nagu la xisaabtamo in haddaanu ku gaaminayna la bedelo in haddaanu waxa weeyaan la musuq maasuqo nala xiro intaba waxa weeyaan waxaan diyaar ugu nahay inta hase yeeshee shacabku waxa weeyaan waxyaabihii ay miisay waxa weeyaan buuga waxa barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye waxa weeyaan sidiisu u fashilmay erayadoodii sideeday u fashilmay awooddii ay ummada gacanta ugu hayeen sideeday u fashilmay xaqaaiqa jira maanta waxa weeyaan in aynu ka wada shaqeyno walaalnimadeena isku hayntiina waxa weeyaan Soomaaliland oo mida waxa weeyaan Soomaaliland oo wax wada leh Soomaaliland oo aan qabaayl ahayn Soomaaliland oo aan la oran gobol hebel iyo gobol hebel Soomaaliland aan tuulo tuulo la isku barbardhigin xisbi ahaan waxaan aaminsanahay tuulo 20 qof ku nool yihiin in ay naridi karaan tuulo 10 qof ku nool yihiin in ay soo saari karto shacabka Soomaaliland anaga hal qiimo ayuu nala wada leeyay qofna qof caarama dheera tuulo tuulo kama weyna gobol gobol kama weyna dadku anagu karaamo isku mid ah ayay noo wada leeyay goboladu isku si ayay noola muuqdaan dadku isku si ayay noola muuqdaan qaranku isku aragti ayuu noola muuqdaa sidaa daraadeed taas ayaa waxa weeye in wada deeqaysa dunida waa la saaxiibay cadu laguma waxa weeye cadu lagama dhigto masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban